bulshada isku keenayo isaga kasbaday kalsoonida dadke kulmiyo wurida dhaqaalaha kobcee kalin qaadayo maanta oo ay bishu ahayd 9ka bisha November waxay ahayd maalinkii ugu dambeysay ee ololaha doorashada madaxtinimada uu isku soo baxyada doorashada madaxtinimada uu ku qabanayo xisbiga talada haya ee kulmiye guud ahaan gobolada dalka magaalada Buurama way ka duwanayd magaalooyinka kale ee Soomaaliland waxaa saaka xaafadaha magaalada Buurama raxan-raxan uga soo baxayay taageerayaasha ku midaysan xisbiga midnimada iyo horumarka aqlabiyadda bulshada Soomaaliland ee kulmiye waxaana ay dadweynaha magaalada Buurama oo ku labisan astaanta xisbiga kulmiye ay mareen wadooyinka halbowlaha kuwaasi oo ku dhawaaqayay waxaana ay soo bandhigeen waxyaabo aad loola yaabo kuwaasi oo dadweynaha maraya wadooyinku ay joogsanayeen marka ay arkaan taageerayaasha xisbiga talada haya ee kulmiye dadweynaha maanta isku soo baxay waxaa kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland maanta oo ay bishu ahayd 9ka bisha November waxay ahayd maalinkii ugu dambeysay ee ololaha doorashada madaxtinimada uu isku soo baxyada doorashada madaxtinimada uu ku qabanayo xisbiga talada haya ee kulmiye guud ahaan gobolada dalka magaalada Buurama way ka duwanayd magaalooyinka kale ee Soomaaliland waxaa saaka xaafadaha magaalada Buurama raxan-raxan uga soo baxayay taageerayaasha ku midaysan xisbiga midnimada iyo horumarka aqlabiyadda bulshada Soomaaliland ee kulmiye waxaana dadweynaha magaalada Buurama ay ku labisnaayeen astaanta xisbiga kulmiye waxaana ay dadweynaha magaalada Buurama oo ku labisan astaanta xisbiga kulmiye ay mareen wadooyinka halbowlaha kuwaasi oo ku dhawaaqayay ereya ay taageero ugu muujinayaan xisbiga kulmiye waxaana ay soo bandhigeen waxyaabo aad loola yaabo kuwaasi oo dadweynaha maraya wadooyinku ay joogsanayeen marka ay arkaan taageerayaasha xisbiga talada haya ee kulmiye kuwaasi oo dadweynaha magaalada Buurama marka ay arkaan joogsanayay dhoolatuskani taageerayaashu ay soo bandhigayeen waxay iskugu yimaadeen barxadda khayriyadda ee magaalada Buurama oo ahayd madashii loo ballansanaa inay dadku taageerayaasha kulmiye iskugu yimaadaan weynahan maanta isku soo baxay waxaa kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga rajada iyo horumarka iyo midnimada Soomaaliland ee kulmiye kaasoo mar labaad u taagan sidii horumarka dalka uu uga sii qayb qaadan lahaa 5 sano ee soo socota waana musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee ugu saamaynta badan leh musharaxiinta dhigiisa ee ka tartamaysa asxaabta qaranka Soomaaliland bulshada aqlabiyadda gobolada galbeedka Soomaalilandna ay inta badan uga dambeeyaan arrimaha siyaasadda iyo horumarinta gobolada galbeedka iyo guud ahaanba Soomaaliland haddaba madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ayaa taageerayaasha jecel horumarka iyo hiigsiga dowladeed kale u soo bandhigay barnaamijka horumarka xisbiga kulmiye waxaana halkaasi madaxweyne ku-xigeenka ku weheelinayay saraakiil ka tirsan xukuumadda Soomaaliland mas-uuliyiinta maamulka heer gobol ka heer degmo siyaasiyiin iyo siyaasi axmed muumin seed oo ah siyaasiga ugu saamaynta badan leh gobollada galbeedka Soomaaliland waxaana taageerayaasha aan la loodin ee hiilkiyo hooda la garab taagan xisbiga aqlabiyadda iyo midnimada horumarka jamhuuriyadda Soomaaliland la hadlay brofeser axmed ismaaciil samatar maamulka gobolka ka heer degmo madax dhaqameed mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo siyaasiyiin kale admaq idaga maqan maalinta bishu ay 13ka tahay subaxa in la soo dareero qof walba codkiisa isagoo edeb la ah u dhagay aw bixiyo markaynu guuleysano waxaynu ku dhaqaaqaynaa 5 amuurood oo quwad leh iyo xisbiga ku dhaqaaqaya run ahaantii alifka xumaada albaqru ku dhigaaba la yidhi codkeennu yuuna meel xunina dhigin xisbigii waxay noo qabtay waan garanaynaa halkay maanta Buurama maraysa iyo halkay maanta taagantaha waad arkaysaan horumarku siyo u sii dhaqaaqo waa inaan codkeenna
موسى بيحي عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سريع وهي لنا انا ركب على الديار ثنيا نوال مالكو كرتي ايو ديار ثنيا كاركاك حجسو حجسو كاركاك وقفلوبا نبدا سداي نوصات كينين نوسي ودنو وحكالو ينوبا لنا إنا نفوت كسيق روح بدن وفوتينو وان كيوغل اسكو عيرين اسي دقينو اي نوغو نماتاتي الله إلا ايو تلمامو ياي ما انت واحد تاغنتي قران جوي كوكوزو قران جوي كوكوزو ولا كوزكو اي ازميني ودن ولا كوزكو اي ملح وينا عصب يا ملح وينا عقعيانك عصب ايا اشكي صبحين لكوحيقا حفلتين الحفلتة كوحيقتا واتي وانغشا انا دنكوذا كهدلي وسير كاترسن حكومة سومالي لان سياسي قوكو سامين تبادل لقبالادا قلبيت كا احمد مومن سيد ايو قدوميها قدقا ولولاها يقبالادا قلبيت كا سومالي لان وحنا يقودا هانتود ببولشادا يكعود صدين اسكا الالية دادكا توقنا اسكا سياسة ديت كو اللي ينامو اسكا الالية هرمركا يدنت ببولشادو وحي كجر تاينا نحزب كل ميه سيت هاجرنو وحين كوبا دلنا الى قدك هاولا مركاين سينا بقاقيمة تدباتا ودنا اولا حيسا بارنا ايا اللي عده ايا اللي نادي سيا وحنو كلولي ما ينوارك وقراجا كقوسته ولا للوح وي وي نادا ماتي وحي نو هري لبعشو لبعشو مفريسان اينو هنا اوضا وطن محيو عيان هنا اوضا وطن محيو عيان هل كان حقا كوريا يسين كل مئة سوى ماء بيل بان رجالي يعد بدل ما سنتي فشلوا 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 وطن الله فشلي وطن الله فشلي ما انت اوقع دينا نحن وولين طب الله كلنا وحن شاقينا انا كل مئة لها اي قبل كالعومل شك مئة كجرا انا الله لأي مئة كجرا وقدم بنتي واحد تاقير ياشا tirada badna ee maanta codkooga iyo cududooda ku mideeyay xisbiga talada haye ee kulmiye uuna ku macaalameenayay isku soo baxyada fagaarayaasha barxadda khayriyada magaalada Boorama la hadlay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici kaasi oo bulshada ka codsaday inay mar labaad u hubiyeeyaan sida ay codkooda u siiyaan xisbiga kulmiye horumarkana dalka halkaas looga siiyaan baqado todobaadkii ka baxay season waxaan maanta idin bala qaadinaa haddii wax badan aad tabareysan xisbiga kulmiye maanta wuxuu soo jeedaa in wax loo xiyaan horumar qabanayo in ay qabyooday in la dhameystiro professorka idin dhameystiray talaabooyinka la qaadayo maaha walaalayaal maaha rikaanbeen midan maanta bariishida ka tallaabayno been idinla sheegada ilaahay baa nagu og waxaan diyaar u nahay in maanta nolosha joogta nolol dhaanta nolol dhaanta inaan gaadno nolosha maanta haddii alla yidhaahdo nolosha maanta joogta nolol dhaanta ku dagayaan ayaa ku halgamaynaa waxaan hortiina ka ballanqa ilaah hortiina ka ballan qaadaynaa anigaa musharax madaxweynuhu inaan isbeddel weyn isbeddel weyn inaan samayno inaan isbeddel weyn samayno xag kastaa laga sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha xagga maartay arrimaha bulshada maartay itiraafka Soomaaliland iyo sida xaaladu uga mid noqon lahayn ballan cad baa ka qaadanaa buugga waxa ku qoran sidii aan kii horeba u fulinay 190 inaan maantana barnaamijka cusub uu noqdo mid fula 190 shantaan sanadood haddii aanu doonataan inuu fula iyo ballan qaadanaa Axmed Diriye Ciiltire warbaahinta SBC magaalada Boorama.